warbal soo dhawaada oo dhagta keenay idinkuna waxaan wadaa dhammaystii ku dhalatay hawdee dhaqaaqii horeeyay ku baratay Hargeysa xamar intay u dhooftay dhowr jeer ka hadashay markii ay dhammaysay ay dhigeen madheere u dhalay abwaankuna niciimo qorane barnaamijka maanta. Rabbi ha iska dhowree quruxdeedu dhaliil male waa dhameys haween oo halkaa way ka dhisan tahay magaceedu waa Niciimo Abwaan Qorane waxay ku dhalatay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya waxbarashada hoose sare iyo dhexaba waxay ku soo qaadatay magaalada Hargeysa abwaanadan da'da yar ayaa sannadii 2017 waxay ka soo muuqatay masraxyada waaweyn ee la iskugu yimaaday suugaanta iyo xafladaha lagu soo bandhigo ee magaalada Muqdisho markii ay ku soo laabatay magaalada Hargeysa nasiib wanaag waxay dhinaca ka dhaaftay booliska Hargeysa oo doonayay soo dhaweynteeda balse waxa ay toos u tagtay hoygii ay ka deganayd magaalada Hargeysa maalmo kadib iyadoo doonaysa inay dib u laabato ayaa mar kale ay la kulmeen waxaana geeyeen meel ay ugu talagaleen markii hore waxaa la horkeenay maxkamadda waxaana lagu xukumay 3 sano ugu dambeyn ooda ayaa laga qaaday muddo yar kadib waxay u duushay magaalada Ankara ee caasimadda oo ah dalka Tugriga oo ilaa maanta ku nooshay kana soo gabaydo adduunyada ka xeeb iyo ka xeeb xaafad iyo tuulo xaramkii islaamka iyo ilaa xarunta soomaali xag kastaba markaan eegayeen badiba xuuraamay adigaangay aan kugu xamdiyey xulashadaydii xariir iyo gobaatahay runtii laysma xaasido ee dookii xag nabadiiday ee ii xasili waayey adiga xafidayo runtii maanku kuu xidhane allalaay waa cajab innafluhu daayartan saaxiibka waa samaynta suugaanta saamaynta keenta waxaa ay dhalatay sannadii 1993 sida aad u jeedaan istaraiska noloshi iyo isku buuqa diido iskeed bay u nooshahay weli waa iska abulo aanay sarin caleenina cuyuub waxaad u aragtana adigoo ka caban karaa ha ka dhigin cir soo dumay kadigin irso dumay Allah ha barakeeyo abwaan Niciimo Qorane waa abwaanad hidaraaca oo aabaheed yahay abwaan waana abwaanad dhalinyara oo silsilada badan ka qayb gashay abwaanadan da'da yar ayaa lagu xasuusan karaa silsiladii ugu dambeysay ee geelay gushan buu ahaa oo ay lahayd hees kamida kuna luuqayo fanaanka caankeen Macaan Cabdiraxmaan Xasan Hillaa yaraan alifka gadmaday gabowgu kugu sugaa gabkeennu halkuu ka yimid inaynu garwaaqsaniyo godobta ma u nahay diyaar waa hees daba socota heestii hore xariir axmed ee ahayd geelaygu shambu ahaa giraantan wareegi doonta uu ku gadaana suugaan guuna oo naga gowa ayaa waxaa soo gashay gabadhii gugan aynu joogno geyga soomaaliyeed looga haray gabayada oo weliba xarhig u gashay qadiyadan 100 guurada ee shanta gees la rabo in goob laysugu keen shan geelaadoo lahaa hadday 3 kaa gureen labana kaa gaagaheen weliba guurdoonna tahay gabadha yaa dooni kara idinkaa ka jawaabi doona waa ereyadii abwaan Niciimo Qorane taanadan ka soo jeeda hawd iyo Hargeysa oof caleeg way dhammaysay hadalkee iyo dhagaha raarici oo dhagtaada ii dhiib abwaan dhowro odhaahdoo dhaliil uu sameeyana iska dhaafay baan ahay nin dulkiisan qaniga dhex mushaaxayaan ahay dhaladkii togdheer oo soo dhaqaaqay baan ahay gebi ahaan waxaan intaa kusoo gebagabaynayaa ka sheekaynta abwaanada qaaliga ee caanka Niciimo Abwaan Qorane waa anigoo ah wareer gooya halkaa daawanaysa wadariya filmisa diyaytay markii koobaad adi soo booqatay horena aanad urag muqallaan baahinay waxaan soo baahiyaa muqaalo maalinlaa si aad halkan maalin walba muqaal uga hesho fadlan ku soo biir bejka oo laygsaar haddii aad hore noola joogtay hooyada ayaa aabbahaaba ma goblama habeenka iyo maalintaaduba ha ku wacnaadaan Thank you.